oo idina daxdalunshaa madaxtooye laga celiyay iyo daxdalunshaa madaxtooye laga casuumay horta aydin sheego ani xamraana ka soo baxay daniga uga soo baxay de Puntland waa magaalo Soomaaliyeed garow waa magaalo Soomaaliyeed oo mid qana qof walba uu iman karo daniis ana meeshan daniga uu iman dad baa uu iman dadka uu iman inta meesha soo istaajimaan dhaa kaalay idinka idii iman hadla macnaheedu maxaa waa salaam aleykum maali wanaagsan galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin isoo naqad dambe waxay salaam aniga walaalkiin maxamed buskud halka toos nagala socotaan waa channelkeena maxamed buskud official haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay waxaan si xushmad kaa codsanaa inaad subscribe noo sarta video like saar wax fikradaada commentiga noogu rib asxaabta hadda ka mid tahay nala si joogo like ta dhaca isaga si aad iyo aad u mahadsantiin kuna soo dhawaada channelkeena ha my favorite place and grow taas waa gaar marka ay imaaday airport markaa kasoo degay waxay ugu aragteen baabuur qamaanbadan ma baabuur ciidan la socday ugu aragteen ma maxaa la ii sheegan oo dhahay ugu aragteen muxuu ahaa garoonka kooda August oo imaaday iyo madaxtooyi soo dhaweys mise maalin kale oo qurux badan maalin kale oo cusub garab wanaagsan muuqaalkan yari wuxuu daba socdaa muuqaal aan hadda isoo geliyay youtube-ka oo ahaa maadaama ay tahay sanad guuradii Puntland hambalyaan leenahay marka hore horeyna waa u dhahnay maamul goboleed walbana sidaas ugu hambalyeenayna annaga waxaa waa noo fiis aan lahaa dadkoona waa noo siman yihiin sanad guurada Puntland ee 1 August ee caawa ka dhici doonta lagu talajiro inay ka dhacdo madaxtooyada Puntland oo fanaaniin badan lagu casuumay oo dad badani ay imaanayaan oo fanaaniin badan ay ka heesayaan fanaaniinta kasoo jeeda Puntland iyo fanaaniinta kasoo jeeda Soomaaliya oo dhanba oo la yiri dayax dal nuur shii kiin jaama abu labadaba ma imaanayaan oo waa laga mamnuucay waa laga joojiyay marka adiga dad fanaan tahay hadaa social media ku jirta public figure aad tahay wax un meel un laga daawado haddii wax lagaa sheego xaq waxaad u leedahay inaad soo fadhiisatid oo taageerayaashaada iyo dadka kugu xiran aad qancisid oo sidaa wax u jiraan wax u sheegtay aaminan ama aaminan dayax ayaa soo fadhiistay oo muuqaal soo duubay oo yiri dayax oo xaqiijiyay inuu caawa ka qaybgali doonin uusan ka heesi doonin xaflada Puntland ee ka dhici doonta madaxtooyada Puntland ee 1 August sababta uu sheegayna ma ahan in asaga lagu casuumay oo xamar looga yeeray oo yimid oo calag lagu soo dhaweeyey oo laga kansalay kadib maya dayax wuxuu yiri garow marka hore waxaan u imid ii Puntland danahaygii danaha maraakiibta xafladan darteedhorta cibaadiisa cindigu ku hayay danigu way ku celi ciyaaraha aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel waxaa fahmi waaye horta waa intaas ma fahanta waxaa ula jeedaa waxaa waaye waxaa horta nabyo iyo naar ayaa kulul waa la ma fahanta nabyada naarka kulul danahaygan u imid waa dhul soomaaliyeed waa booqan karaa fanaan soomaaliyeed baan ahay meel walba mari karaa laakiin xaflada uma imaano la ima casuuminkaabsada waxaadan ogeyn yaa idin horta idinku yaa idin warrabo yaa wax idin la wadaag yaa idinla sheekaystay yaa beentaas ma taqaanaa intii idin soo dhoodhoobay oo idina daxdalunshaa madaxtooye laga celiyay iyo daxdalunshaa madaxtooye laga casuumay horta aydin sheego afkayga runa kama dambeyso runa kama horeyso marka horena deedan laga casuumina tagi maysid dayax sidaas oo macnaheedu tahay ani xamraana ka soo baxay daniga uga soo baxay de Puntland waa magaalo Soomaaliyeed garow waa magaalo Soomaaliyeed oo mid qana qof walba uu iman karo daniis ana meeshan daniga uu iman dad baa uu iman dadka uu iman inta meesha soo istaajimaan dhaa kaalay idinka idii iman hadla macnaheedu maxaa waaye arrin qasi ah uu iman faanta in lagu booday iyo in ay hadalkiisa run yahay ilaahay baa og unu kuwii aragna dhaxdhaxaad abo waxaa dhiir walaashaa isku mubtida sidiga isku xumeyn dayax wuxuu yiri booqashan ku soo aaday laakiin dayaxow xaa isku soo aadi booqashad taas waa gaar marka ay imaaday airport markaa kasoo degay waxay ugu aragteen baabuur qamaanbadan ma baabuur ciidan la socday ugu aragteen ma maxaa la ii sheegan oo dhahay ugu aragteen muxuu ahaa garoonka kooda August oo imaaday iyo madaxtooyi soo dhaweys mise anoo gaari yar iska wato oo la isoo kireeyay oo saaxiibaday casaam iyo asxaabta isla imaana isla socono oo iska baashaalina oo leh garoowey xidiga garoowey laakiin dayaxow dadku waxay kugu haystaan maxaa isku soo aadiyey booqashadaada iyo dalxiiskaaga iyo damaashaadkaaga aad ku aaday Puntland ama garoowe iyo sanad guurada mise anoo gaari yar iska wato oo la isoo kireeyay oo saaxiibaday casaam iyo asxaabta isla imaana isla socono oo iska baashaalina oo leh garoowey xidiga garoowey xidiga yacni iska baashaalina iska yacni iska qusqus leen ma aragteen mise waxaa aragtay because madaxtooyi markay dadka casuumada ayada soo dhaweyso xablada xaa isku soo aaday dayaxow weliba lagu soo dhaweeyey oo wiil soomaaliyeed uu ku soo dhaweeyey oo calankii Puntland garbaha lagu saaray oo adigana calankii adoo heysta tiktokaaga aa soo dhigtay adoo saas u ruxaayo ma aqaan waa yaa dayaxow xaa isku soo aaday dayaxow intan deef waa booda lagu yiri ma isbedeshay.
يا حوغا حالي دورادو حارك وا ود عنتا لك افتر شيس انت حوغا استجف ما اسال الضي حنو وا على كل شكي اي مر وا على كل شكي مركه لا ميد جرتو كو اني بين هي شيغينا هي اجافي سنين ما فهمت وا انا دينا كا شكينا مدحتوين مركه يعني حا هم تقناني مدحتوي لي معسومين هدي لي قعسومين عيد قعلين كرتاني جيرين فهمت يا جماعه سوما دي لقى سوما عيد قعلين كرتاجه يعني فنان ماشي انا امر كذا ما لها ما فهمت سو جلستي دي بحتان كذا قروا انا وعمل له سميه على اي حال هدي ضيع لو بودينا ووح ان وناك سنين هدي ضيع مارك اوردني سو سعودين دي واس كعاديو سوق سو قالو شي سو اسكا وتا لكن سدا هذاك اي شيء يا يعني عم دتك بنت لان جوج اي شيء يا يعني ري بنت لان غران مدحبين الدني سيدا هذاك لو يرا وح سوق جرون بان شيء يعني روني بان وحتى بو بحتان كذا قرو انا وعمل له سميه ومقاله صوماليات صومالي محمد مقاله الا ذاك وقرو وان فهمت عيد يقول حساب تم كرتا جرين عيد قار الله بان جرين عيد فرو هذا هيسان جرين دي مال حر اهوا ما فهمت عيد دونت سوق لك عيد دونت اي كم حكرت عيد دونت متقانا هولو قار وه ايمان كرتا وعيري فنانين تقول الشيء ام كسو جيد بنتلان كيري ايا كيسي سحب لد هذه سيدا سينا قطو ووح وناكسن ما اهن وواح كان هرحل إيو عراد إيو عقدات ضدك كان لحق جلنيس وعي فنان كون مالهن حد مالها فنان و NGO مالهن قبيل قونية أو سياسة مالا فنان كبنت لأنو كيس كرا قل مدو كيس كرا كونفور قلبيدو كيس كرا فنان كرقيسو كيس كرا فنان كمقدشو كيس كرا تكجيو كيس كرا فنان كوينو بلدوين تي كرا ميلو تي كرا لكن هدي لها بنتو لان انا فنانين تي الكريا انو هيساي قال مودو قنا بري كوين اللي باي كونفر قال بيان كوين وابو نيب نيكيس نيوال بنيكيس هانو لايستي نقاي الشيكة يا ادوان وحماي كين جامع لقويل ما سوال دين هدي عاو ايمان يسو ويسكا سلي ين كين اللي قبوتنا امرينا واركينا هدي كين هدي كسو موقتو دي وكا دايح ما سو سعودو أنا بيد الله منطقة أنا بحتوي إحنا قد حي منطقة أنا إن عند كركاس كنا قانا أصحابنا مرك اللي جربي إن عند وذا شقين إن وذا شقين إذا نقد حين مرك اللي جربوا وحكى له حماني على هذا اللي قد حيس ما أنا قد حين كرتن فانت مرك واحد إسكت سؤال ذكي لي وحاوى أنا مقالة تشوفه إيه حفل بعند إيه أنا كقريب قل واي تي مرك مجرت واحد منطقة أنا إن عد قصبة اسمه مجرت إنه فنان عان مقالة تشوفه ومنطقة أنا بحتوي ما بحتوي مرك تانا تي صومالي أنا تشوفه اللي بكون دلول لأنه تاج معرفت وامي because of أنيجا يعني وح متقانا وح مركب ماشى لقى وعده مو قال كقيبتي سدمنا وحار وعينا إيدين سيدا يويل كلا له دق جيزوت دق جيزوت دق جيزوت أي تيك توكر كا أمريكان كدولي أتجي نوروي سي أسرق أمر بربر يروحوا كسوقي هاي أما فيوس أو دون تو فيوس رئيس هذا أما سي إلهي درتي سو إنه كور كانوا ولا الكيس أمر بربر هاته دق كيسود او او دنبين لو هنددي ليري واو كو ديلينا اديغنا واو كو بدلينا حدي اادن ارينتان كبين او ماركا دبا سعوتيت اي فينكا ودينا شير قول قب هوتيل كان بو سو ويررينا دق وحالي عرب عربكي دونتي وحاس كوما ما ماهي كرني عربكي انو واخ عونا دونتو اسي لا سو عونا ميشا كدعد دقي او سعودي ان اومار أما دو عفمات قبو سو أركو سو وربحي أما دو حد نحنو سيها دبيهي كسو وربحي لو جيه لرب أساقيا اللي حند دي أساقيا هيرو حمرا يأينو دفاع قلو وإذن سي دين دونا وريسي جيسا أو ده هوتيل كي حتى واب دشت ديف واب جي بي اس كواحرت لوكيشن كواحرت إنا إلي ده وإنا إلي راج ماش بلايا كسو سو تنيو نوروي واحد كسو سو وحاو أسوي عير ولا لا لو إن أنت جان ربا أو ما ران أركو مريك أنا كي وربحين أم بيحيو هدو عفمات قبو أون السنة أنا عن شيء قدر هو أون السنة وصو أركي هدي أو حنوسي هدي بقبر أنا وحقرين ما يوني كي واحد دول مسني يوني كي واحد بالوجي استي إن شيء جان ربنا يجي سمام بو ده قضاء نكست عليري ها عادي نسدح جيسو تريان قالوا سبوس دتك هو قالوا إلى هذي دي إلى نوروي هنجينا كده على إلى نوروي يعني قوات أنا يوتيوبر ده عندنا كبع ساعات يبرا يجت إلى الله بس وما الصعود أبو أدريس يو هوتيل بدل شيء لو لو مشى إلى هي ولا لكن أومار هك صفر فرطة صعف ما تقوي إن سيد دونا عط كيسة إن شاء الله وحرجين إن أومار مر مر وان وان كاسنا سوا عشان سين بدوني أنا لم جلسي ها ها رنك على مر مر سيدا مر مر لبعض بالله في صوت قريب كل لايف كيس دم يستي أسيء خالد ما يشوف كده قالوا خالد عينه يودي له مرشيتين ودي له وحساس هذا اللي هو رجع هنا ابتياش ما قرر يدي له بيش كي ما تقف قدوه أمس بلدي له إن مر كواحد عضي إن
لايف ان سو غلو وحان دحاي انو حلا اريبان كو فسر غودوميو ان الهي با مخلدما اه غودوميو وا بشر انو اري كدعا لغا يابا نين مسول اها سي وناس الى حدلي دردارن ايغا تغي ان سفعن ايسو دوي ان مارتي عشان قف لا سوت عيشا ود عتين معين كتي وليا سينبا ما انت تو يسو عير بر معين انا دقن الله الهي واه هويدي ابي سو كريين قف عيش لا عنا ادو ايغا دريان كر معين ميش سو غتغي مرك غودوميو نين وناسن بو هاي وناكي سمر واد كحدلي وحان دحاي لكن سو حن عمرينيا ballanti ahayd waariga live ka sheegay warninku hadii la qasho haystaan aniga wiil la qashay baan sheegayaa ee hadder babaabka ku sameyn lahaydeen haystusinina waa inaa sameeyaan ma taas u leeyahay inay isku tusayn waa isku kay diraayo maxayga sheegay ma taas baa loo leeyahay ninki baa liididay in la tuso maxay ta gudoomiye dhamaay aniga maanta gudoomiye ii ah magaaladii iyo wadankiisa aan joogo oo marti u ah oo si wanaagsan ii soo dhaweeyay muxuu ereyada ugu hadlay lifeyga dambana ereyadaas baa wuxuu ka aan muhiim alaayi kulli xaal waagii baa bariyay oo shalay ahay markuu waagu bariyay waxaan gudoomiyaha ilaa subaxii sagaalka subaxnimada wacay waan dibsaday waan baxay midlalka saan bartay intaan weelay joogay ilaa live kaas lagu artay aan bartay baa ii maaday meeshii buu geeyay meeshii oo war iyo waxyaalo iyo dhaqtar iyo waxyaalo la hadlay oo intii hore waxyaalo ka bedelan baa lii sheegay haddana waxaan ku soo noqday hoteelka gudoomiyaha soo wacay muu ku imaada ahaa oo ii maaday quraac baa aadna soo quraacnay nin waxaa la soo daxday nin afaar kariya waxaan ku jeclaan waxaan daahay ninkan masir baa lagu sameynayaa miya lagu dirayaa waxay ku sameynayaan dad buu soo diirsan muxuu kaaga soo daahay ilaahay ilaa hatta soo socda hatta soo socda hatta soo socdahay mar walba uu yiqbanay marna dalto igu muucabin si wanaagsan uu ilaahay laayay waa ninkii xalay isku dhacayga sameeyay isku dhici wixina kama na wada hadlin anama weydiino danta ii muuqato xeed oo maasi ku halkaasay dadku rabaan markaas u timaadeen wixii dhacay xalay ee live kaadna gashay asna uu soo galay ee contradiction ka sameeyay ma wada hadashayn kalama hadlino waxay noqonaysaa tension ina abuura colaad ah aniga asay naga dhaxdhalata marka anigu ila asaga qofka dambiga loo geystay maahan waa aniga anigana waxaan raadinayaa si xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan sidaana waxaan ugu hadlin oo nolosheyda u wataa oo dantayda u gaaray xaliya dantaada harag iiba lagu seexdaa aniga uma jeedo wixii life-ka laga sheegay waxaan u jeedaa oo maar si ku helaa gudoomiyaha markuu ii yimaaday sida shalay u firfircoona oo u firfircooneen waxaan weydiiyey more than 10 times aan weydiiyey inuu gabadha walaashay ii waco inuu ii geeyo hal mar iigama jawaabin balse wuxuu ii sameeyey dhaqtarka inkastoo aanu luuqada aqoonin dhaqtarku ii wacay waxay ku hadlayeen ma qaano dhaqtarka ku wacay buu dhahay dhaqtarku wacay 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 waa lagu gudbiyaa lagu gudbiyaa waa lagu gudbiyaa dhahay waxna la hadlayeen ma lahayn oo marba nalo gudbinaa telefoonka hadduu asaga niyo galaado gabadha walaashista hoteelkii uga bal qaaday ima geenin wuxuuna igu dhahay niyo aniga awood uma lihi aan meesha kugu geeyo marka waxaan u fahmay dagaalkii xalay xirsi iyo mahad reer mahad reer xirsi tiktokga inuu saameeyo asaga la yiraahday afaaraha iyaga iyo familkayga ka bax gudoomiyuhu ma reer xirsi ba asaga cumar maxamed reer xirsi buu ka yaamiya gudoomiyaha ha waa reer xirsi waxaan u malaynayaa oo maan rabo reer mahad u malaynayaa si fiican si fiican baa wada ku soco marka gudoomiyo aniga waxaan wanaag ahayn wax walba asaga lagu sameeyey wax walbo la qariray wax walbo la dabray ma gaaranayo waxa laga yaabaa alshabaab intii soo humaagaday dadka isku qurxisa iyagoo dad caadiya intii uu isku kayso qurxiyey inuu quruxdaas maarta ula joogo gudoomiyaha ilaa hadda ma garanayo laakiinse aniga weji wanaagsan oo galgacalnimo ka muuqato oo gudoomiyo ka muuqato waa igu soo dhaweeyey oo maari asaga wixii ka dhexeeyey iyo waxay isku sameeyeen ayaga u tala aniga dhinacayga ahaanba ka hadlaya dadka marka waxay leeyihiin deeqo lacag baa lagu siiyeyo gudoomiyihii baa u hiilinaysa war meesha hiil ma yaalle waxaan anigu arkay ayaan dadka u sheegayaa qofka wanaagka ku arkan dadka u sheegayaa laakiinse haddii wax lii soo maleegay oo ninka haddii la wada qashay maarata ay heshiis ku yihiin in gudoomiyuhu weji fiican tuso ninkii la tusin waayo ma garanayo laakiinse familkiisa ima soo dhaweynin oo ninkii ima dhihin kaale deeqoo ku tusinaynaa deeqoo ninka lama arki karo ima dhihin anigu rogcasi inay dhigaan in lacag siiyaan ma rabo ma soo raasan keliya dhaweynta ka rabo waxay ahayd deeqow telefoonka iga qabtaan waa wacay gabadha waa wacay aamiin waa wacay qof kaleeta waa wacay gabar kale waa wacay inay dhahaan deeqow inaad xaaladan noocaana jirta abti iyo habar yar kalaho iska noqo dhulka ku noqo ninka lama arki karo anaga naloo diiday anaa mas-uul ka ah iyo inay soo tusay aan dhahay muuqaal lama qaadi karo xitaa gudoomiyuhu sheegay masawir aankan kama qaaday dhahay aniga waan arkayaa caafimaadkiisa uga warbixiyo haddaa ay tusutaanna wuxuu yaan ka warramayaa wanaag iyo xumaanba nooc ay tahay waa lii diiday ninkii waana meesha weli ku suganahay ilaa haddana su-aal baan rabaa inaan taasi weydiiyo hadda haddii la dhaho walaashi la kulmaysa lama kulmi karo way sabab dee
waa basarabe waa basarabe sarabe inay dilan bay roobay waa gudireen oo waxaan dhahayna okay deeq markaa su'aal baan raadinayaa markaa ii kaadi deeq hadduu leeyahay wax la dhashay meeshii ma joogan boo waxaan oo dhan xataa ninka ugu dhow waa qaraabo kaashin kore yaad umalaysa markaa deeq oo inay la dhashaan oo walaashis waxa raadinaysa markaa de meeshii waxba ka wadhowin ba oo saasad ogaatay aan waxaan ogaaday wax asaga la dhasho ehelkiisa waxaan u maleynaya qofka ugu dhow inay tahay ee laba qof la isheeyay ee dadis aabila la taqo been inay tahay runtaan ogeyn laakiin qofka ugu dhow oo sida saxda ah u hubo waxa waayay aabis haasu qab jiro ee do mise aayo waxa u taqaanaan u ah aan taas amanka inta uu noqon kara oo mar in lagu hadlayn karo taasaa u ah qofka ugu dhow ma meeshay joogtaa waan waxba lagu dhahay markii dambaysan qeylin saayada ahayd okay land سؤال maxaa marka adiga ku qorsheysan qorshaagu muxuu yahay inkastu aad meesha inaad ka sheegtaa isa fiicnayn wax u dhaw noo sheeg muxuu yahay qorshahaagu adigu hadda aad meesha u joogtid waraar uu nimba qabihi aan hoteelka igu ogaayay waa ka bedeshay hoteelka aan joogaa baqitaan igama ahan safetyga ila marro meesha waliga u dhiyo waliga luqad badan yahay aan marro cidna challenge kula galo noloshayda markaan hoteelkii waa ka bedeshay aan hadii aan ninka la kulmaayo ama qof ayaga la kulmaayay soo wacan dadka ehelkiisa laba meel ma ku kulmi karnaa anigu dad baa ila socda aan dad baan yeeshay baawur baan yeeshay aan waxaan ku kulmaynaa place-ka uu ku xiran yahay aan Omar meel kale aan kula kulmay ma jirto cid okay su'aal marka okay say ikad wax baan weydiin ninkii dhamaa oo gudoomiyaha baad la cuntaysay cuntooyinka waxbaa la isugu daraa baa la sheegayey isla markiiba waad aamintay miyaysan ahayn naftaada inaa adigu dayacday adiga xataa halkaas haddii si wax loo fiiriyo markii ugu horreyso annaka aad la kulantay ilaaninka waad la cuntaysan meesha cuntada ku cunna waa maqaaxi aniguna qof hadduu waaliyo maqaaxi ka shakinaya aniguna qof maqaaxi cunto aan fadhiisano anigu cuntada noocaan dalbaday lii keenayo inkastoo mar miditu aada jikn meesha maanta cunto laga soo qaado anig ka dabatigo dhaala soo qaada ala soo halkaa mar keliya waa xoogaa qabaa galo cadre cunto ayaa lagu soo qaadin laakiin cuntada dalbalo meela afadhilay wax shakiga kama qabin cunto laakiin alo raasi lagu raacay waxaan dhahay arad waxaan halkaas cunto ma raadina koob baa soo qaadanaya oo kan lagu keenay markaas labada koobkiin xabadoo dhan waa tiri koob la arutaan dhan koobka soo qaada waa ka haray marka cunto la roogkinayay maqaaxida kama shikin ayagaa cuntada iga bixiyay dad wanaagsan baa ayaa ku baasay lacag waa haystay waa jeclaalaha inaa bixiyo laakiin se ayagaa marti u ahaa martinimada inaa ciseeye ahayd marka aad buu gudoomiyaha horta u maasayay sifican buu isna weyey waxay kugu aadeenayaan ma dhegeysta